هايدا سعودال كي يجنسية دا صوماليا ايا شاعسين ديبو بلابي دونتا بحين تباسا بورك ومدان لبحين سبب لا حرير عذور كدلاغا كورونا فيروس اما كوفيد 19 او دالكا كسو لبكا عليي بليان صورافني هايدا سعودال كي يجنسية دا صوماليا ايا موادنين تا صوماليا دا كنول دالكا قديس كور قليسي ان مالين تا حدا اي تاريخ دو تا اي افر تا ابريل لبكن لباتن يوكو ديبلو بلابي دونا هولي بحين تباسا بورك هايدا سعودالكا ايات المانتا ان حارون كستو باسابوركا لغا بحيو سوماليا كتالا اي قابل دونتو كالبار تيراديو هروي دادك لو قابل جري واركا صوبحي هايدا ايا لغو شاقين لو باهن يهي لالين تتلابوين كورتاقا عذر كورونها سيدو كانان على ديماي دادكي مالين تيمان جري حارومها سي كنتم بغل كيبا ادبو مهد سيا يونس hogamiyaha Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka ayaa bari shir looga hadlay doorashada Soomaaliya ku yeelanaya caasimada dalka Muqdisho Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan saddexda bisha abril oo ku asteysan bari oo sabti ah ayaa lagu wadaa in shir u dhaxeeyo madaxda dawladda federaalka iyo hogamiyaha maamul goboleedada oo ugu furmo xiradii hore ee ciidamada cirka ee Fisiyuni oo kaabiga ku heysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho dadaalle ay maalmihii dambe ay wadeen wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan lagu saaray madaxda dawladda federaalka iyo hoggaamiyasha dawlad goboleedada waxaana shirka furmaya bari oo sabti ah sida la sheegay goobjoog ka noqon doona xubno ka tirsan wakiilada caalamka ee dalka ajendada koowaad ee shirka bari looga hadlayo ayaa la sheegay qabsoomidda shirka loogu magacdaray wada tashiga qaranka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada dalka qoraal saqdii dhexe ee xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu cilmiye madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayeeshay Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in agaasinka shirkaas ay leeyihiin beesha caalamka tan iyo 15kii bishii February shirkan ayaa noqonaya kii lixaad ee madaxweyne Farmaajo uu isugu yeero madaxda dawlad goboleedada waxaa si xusid mudan in shan tii shir ee kan ka horeeyay midkood uu san dhicin iyaga oo loo wada dhan yahay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlayo hirgelinta heshiisadii 17kii September 2020 ee Muqdisho iyo 16kii February 2020 ee Beedhabo waxaase qoraalkan ka duwan oo ka soo baxay Puntland lagu sheegay in maamulkaasi uu soo dhaweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada iyo in madaxda dawladda federaalka iyo hoggaamiyasha maamul goboleedada ay saddexda bisha abril ay isugu yeeraan shir hordhac u noqon doona shirka wada tashiga qaranka ee arrimaha doorashada marka laga soo tago qoraalada iska soo horjeeda ee ka soo baxaya madaxda Soomaalida ee kaliigood isku fahmi waayay qabsoomidda shirkan waxaa muuqata dadaal ay wadaan beesha caalamka laguna cadaadinayo madaxda Soomaalida kaasi oo xal loogu raadinayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo raali laga wada yahay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa arbacadii hoggaamiyasha Soomaalida isugu yeeray inay kulmaan si loogu gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigay qabashada doorashada dalka ee qorsho u ahaa inay dhacdo bishii February amniga dalka Djibouti ayaa aad loo adkeeyay kadib hanjabaadihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka yimid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka warramay war qoraal oo ka soo baxay dawladda Djibouti ayaa waxa looga jawaabay hadal dhawaan ka soo yiray hoggaamiyaha Al-Shabaab kaasi oo ku aadanaa inay weeraro ka fulin doonaan dalkaasi oo dhawaan ay ku soo fool leeyihiin doorashooyin dawladda Djibouti ayaa sheegtay in hanjabaadaasi aanay hor istaagayn howlgallada ay ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka wadaan gudaha Soomaaliya Djibouti waxay weli ahaanaysaa oo ahaan doontaa saaxiib la isku halleyn karo oo daacad u ah Soomaaliya iyo howlwadeennada caalamiga ee wada dadaalkooda ku aadan xasilinta Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka Al-Shabaab waxay si joogto ah u wadeen hanjabaadaha tooska ee ka dhanka wadamada taageera Soomaaliya taasina waxba uma dhibi doonto howlgalkeena inta ay Soomaaliya awood kaga yeelanayso inay si buuxda u xajisato amnigeeda ayaa qoraalka lagu yiri hoggaamiyaha Al-Shabaab ayaa dhowaan soo saaray muuqaal 20 daqiiqo ah kaasi oo uu kaga hadlay doorashooyinka 9ka bishan lagu wado inay ka dhacaan dalka Djibouti mahadsaned cabdiraxmaan madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa qaar ka mid a maamulada dalka ugu baaqay dhaqangelinta heshiis ay horay u gaareen axmed oo cabdiraxmaan axmed gacal ayaa faahfaahinaya
مصطفى محمد عقدر مدحوينها الدولة ديجان كصومالي دا ورباهين تلا الله اياوح وصوها دا القاضي يشيس دباني ودا قارين مامولا دا قل مدوقي يهير شبيل إساقو شاقيني مهيم تاين لإلالي وأمان كحادكي وداقان لبدا مامولي دولة ديجان كمدحوينها يا شاقين مالميه دن بيسو بدن ايان اسكو دايضا الشباب كسمين ايان حادكي وداقان مامولا دا قل مدوقي يهير شبيل لي دولة ديجان كصومالي دا وحونارين تاسي كتل مامميد sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xii tabasho ay jiray laga wada hadli doono isla markaana xal laga gaari doono barso uu ka dalbaday inay sugaan amniga xuduudahooda sida uu hadalka u dhigay meelaha u baahan xoog in la saaro ilaalinta xuduudaha gudahaan deegaankeena ama aan noqdaan kuwa aynu deegaanada gudaha la leenahay ama kuwa aan noqdaan kuwa dalalka jaarka aan la leenahay oo iyadu u baahan in si gaar ah isha loogu hayo gaar ahaan waxa soo noqonaysa isku dayga ururka argagixisada al-shabaab iyo shabakadihii TPLF ay kaga tagtay geeska Afrika oo dhaqdhaqaaqyo ballaaran ka sameynaya dalalka aan jaarka nahay gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo maamul goboleedada xagga ka jira oo ay muuqato isku dayo loo ekeysiinayo isku dhacyo qabiil ama dad dulka la riixanaya ku soo dhex gabanaya arintaas si weyn looga diyaar garoobo looga hortago qorsheedii la qaato ayaan rabnaa waxaan maamulada aan jaarka nahay gaar ahaan kuwa Soomaaliya Galmudug iyo Hirshabeel ugu horeeyaan aan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan heshiisyadii iyo wadahadalladii la galay ee ku saabsanaa wada noolaanshaha waxaan wadigaynaa xoogaga ku dhex jira haggaas inay iska dhex saaraan in culayska la soo saariyo shacabka dhanka xagga xagga ka soo xiga laga waantoobo in hadhow ayna imanin soomaalinimadii lagu baaqayay misaasay noqotay arrimahaasoo dhan inay ka jugtoonaadaan sababtoo ah mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan xadka wixii dhinacooda annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xagga xadka waxa dhankanaga inaan ilaalino waxyaalahan loo baahnayn haddii ay jiraan tabashooyin siyaasadeed waxaa lagu xalinayaa wadahadalka miiska haddii ay jiraan dadyo xuquuq u baahan waa laga wada hadli karaa laakiin in qaab xooga iyo riixitaana oo soo noqnoqonaysa ay socoto hadda kadib uma dulqaadan doono waxaan ugu baaqaynaa walaalahanno inay dib u eegaan oo ay maareeyaan meelaha ay gacanta ku hayaan dhawaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka soomaalida heshiis la gashay maamulada galmudug iyo hirshabeelle waxaana heshiisada labada maamul uga qayb galay wasiirka amniga dowlad deegaanka galmudug axmed macalin fiqi iyo madaxweyne ku xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed We'll be right back.